habeen wanaagsan daawadayaal, halkani waa raadiyaha iyo telefishka City. Aniguna waxaan ahay Cabdicasiis Haykal. Qodobada aad ku maqli doontaan warka habeenimo waxaa ka mid ah: ra'iisul wasaaraha dalka oo la kulmay guddi hoosaadka dhaqaalaha dalka, dab khasaare lix leh sabab oo ka kacay kaalin shidaal oo ku taala dhul Soomaaliyeed, wasiirka haweenka xukuumadda federaalka Soomaaliya oo shaacisay in wasaaradda ay soo kordhinayso barnaamijyo lagu taageerayo haweenka, dowladda Soomaaliya oo laga codsaday inay baaritaan ku sameyso dhacdadii gobolka Gadab, galmudug oo laga helay dad qaba cudurka coronavirus, iyo weliba Joe Biden oo weerar afka ku qaaday Donald Trump. Qodobadaas waxay ahaayeen qodobada ugu dookaran haatii asigii oo fidsan. Dab khasaare lix leh sabab ayaa ka kacay magaalada Dhuus Mareed, sida warbixinta ay noo hayo wariyeyna Cumar Guux. Magaalada Dhuus Mareed ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug waxaa ka kacay dab qabsaday kaalin shidaalka lagu gado oo ku taala gudaha magaaladaasi Dhuus Mareed. Dhuus Mareed oo aan lahayn wax dabdamis ah, guud ahaan dadkii ku dhaqnaa halkaasi ayaa isugu soo baxay si ay u damiyaan dabka halkaasi ka kacay, waxaana jira khasaaro maal leh oo uu geystay dabkaasi, iyadoona ilaa iyo hadda aan la soo shaacinin wax khasaare nafeed ah. Bulshada halkaasi ku dhaqan ayaa ku baaqday in Dhuus Mareed la keeno dabdamis si looga hortago khataraha ka imaan kara haddii uu kaco dab. Mid ka mid ah shacabka magaalada Dhuus Mareed ayaa shaaciyay in guud ahaanba maamulka magaalada uusan wax canshuur ah ka qaadi karin, wax meherad ahna la furin karin haddii aan Dhuus Mareed la keenin wax dabdamis ah. Maahan maalin hadal, laakiin nafta iyo qiiradana haysta ayaananu hadli karin. Laakiin hadda dhuuxayo, wax naga baxayo, dhiidka naga baxayo, saaga dabkaas dad badan ma ku baabeen, hantoodii waa ku waayeen. Dukaamada maanta gubta waxaa yaalla 300 dukaankiiba, dabdamisna waxa uu joogaa 3,000 dollar. Haddaan nahay bulshada danyarta ee deegaanka ku nool, dabka waa meeshii saddexaad oo gubata, waxaa gubata 3 jibay mare ajibti, oo waxaa taala lacag 300 kuna. Waxaan leeyahay maamulka caasimadda ee ugu horeeya gudoomiyageeda qorow, haddii aan dabdamis la helin, waxaan shacabka haddaan aan codsanayna inaan hal meherado ka mid ah aan la furin magaalada. Dukaanka ugu yar ee qudaarta lagu gado, haddaan 4 bari dabdamis lagu keenin, in midka qudaarta lagu gado aan la furin. Waxaan bulshada leeyahay, sida aad saaka u shaqeeyeen, weligiin u shaqeeya, ha u istaagni, ha u istaagnaada, laamiga aan dhisano, dabdamis aan galano, meeshaan cid kale haddaan anagu aan shaqeysan, cid naga soo gaaray lama arko. Waxaan u sheegaa shirkadda Hormuud iyo Dahabshiil, deegaanada kalaad ka jirtay dabdamisyaa ka jirtay, annagana waad naagratay, hal wadan nooma aadnaan dhisin. Waxaan shacabku u sheegayaa, aan kaasanayaa inaan ku ballan baxno shirkadaha waaweyn, madaxweyne qoosan, waxaan leeyahay xamalaad jirtaa, haddaan dabdamis noo soo dhiibin, ha nagu soo noqon, waana maasad tihiin. Cumar Guux, raadiyaha iyo telefishinka City, Muqdisho. Wasaaradda haweenka ayaa sheegtay inay soo kordhinayso barnaamijyo cusub, sida warbixinta ay noo hayo Daacad Duceysane. Wasiirka wasaaradda haweenka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in ay soo kordhinayso barnaamijyo wax lagu qabanayo haweenka Soomaaliyeed. Wasiirka wasaaradda haweenka oo hadalkeeda sii wadata ayaa sheegtay in barnaamijyada looga baahan yahay in laga taageero dhinac walba si loo gaaro waxyaabaha ay higsanayaan haweenka Soomaaliyeed. Waxaan kaloo rabnaa inay noqoto olole, dadkuna ay nagala qayb qaataan, hadday noqoto social media, hadday noqoto Facebook-yada, inay ayagana ku daydaan oo qof walba uu yiraaho anigana waa kanaa qofkii halyeygayga, hayeeyadeedii oo nolosheedii wax ka soo qabatay. Marka waxaan rabnaa inay noqoto silsilad sii soconaysa oo mujtamaca dhalinyarada kulli gaarayso, oo qof walbaba uu leeyahay anigana waa tanaa qofkii nolosheedii wax ka soo qabtay, waa qofkan aan maanta waxaan ahay iga soo dhigtay, ama aan fiirsanaye, aan ku daysanaye. Marka saas waa horta sababta aan ugu talagalnay wax badan. Runtii waqti badan ayaa laga soo shaqeynayay, waxaana maanta runtii mahadi Ilaahay ah in oo aan la qaybsan karno mujtamaca intiisa kale. Waxaa waaye silsiladan waxay ka hadlaysaa qaar ganacsiga, qaarka ganacsiga, qaarka caafimaadka ku jiro, iyo ka soo qaad maamulada oo degmooyinka laga dhiso kale, hadda diinsoor oo kale, gabdho badan. Runtii arrin aad aad
oo muhiim ah ayaa ka dhacday Jinsoor konton ugu yaraan konton boqolkiiba ee gudigii ee la soo dhisaayay ee maamulka Jinsoor oo kale oo Koonfur Galbeed ka tirsan gabdha konton boqolkiiba ayaa la geliyay isweydiin waaye maxay ku dhacday ma lagu dayan karaa marka sheekadaas oo kale waxaa muhiim ah oo annaga ka wasaarad ahaan mas-uuliyad naga saaran tahay codka inaan geyno meel dheer hadday dhacday in maamul hoose oo degmo ee odayaashii iyo degmadii ee bulshadii magaaladaas ay ugu talagaleen inay gabdho siiyaan sababteedu maxay tahay sababtaas iyadana sidoo kale in daraasad lagu suubiyo si ay magaalooyin kale ay maaragtay ugu daydaan sababtoo ah waxaan isleeyahay gabdhaha runtii deegaankooda inay dhisaan yaa inay ilmahooda iskoollo iyo walaalahood iskool helaan in maaragtay shaqo abuuranto waa gabdhaha Soomaaliyeed waxaas ayay ka shaqeeyaan runtii in nabad dhacdo marka waxaa laga yaabaa in maamulkaas oo kale odayaashu markay soo xulayeen maraan ugu tagay Jinsoor waxyaabaha ay iga dhaheen waxa waaye gabar haddaan meel u magacaabano waxaan hubnaa in ay deegaankeeda wax ka qabanayso marka saas taasoo kale waan soo qaadaynaa iyo waxaan aaminsan hadda ilaa hadda saddex ayaa diyaar ah oo maaragtay telefishinka qaranka soo dayn doono haddaan helno warcelin oo maaragtay oo dhalinyaradu inay yiraahaan dhinacaasna waxaynaa ka qabataanaan rabnaa silsiladu way socotaa oo ku dari karnaa laakiin waxaan ugu talagalnay dhinac siyaasad inaan ka eegno dhinac arrimaha bulshada haweenka ka shaqeeyo oo firfircoon inaan ka hadalno dhaqaalaha inaan ka hadalno gabdhaha aada runtii la sheegaayo laakiin maaragtay arrintii hadda covid oo kale gabdho badan oo waxaa jiray saan hadda ay u sheegay takhaatiir ah nurses ah oo runtii badbaadada shacabkana ka shaqeynaya gurigiina oo u sii dheer yahay oo ay hooyooyihiin ama walaalihiin oo culayskaas gurigana uu ka jiro maxamuud aacad raadiyaha telefishinka city muqdisho maalsan daacad dowladda soomaaliya ayaa laga codsaday inay baaritaan ku sameyso dhacdadii gobolka gado sida warbixinta marka la inoo eegay wariyaha cumar guud waxgaradka degmada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa baaq u diray hay'adaha u dooda xuquuqda aadanaha iyo dawladda federaalka ah ee Soomaaliya qaar ka mid ah ururada bulshada rayidka ah iyo odayaasha magaalada ayaa dawladda federaalka ah ee Soomaaliya ugu baaqay in ay baaritaan ku sameeyaan dhacdadii murugada lahayd ee ay geysteen ciidamada dalka aan dariska nahay ee Kenya taasi oo ay ka fuliyeen dowladka degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo inay eedi doonto Soomaaliya way istaqaanaa Kenya way si qaanaana inay eedi doonto aad baan u filahay waxaan markii hore u tacsiyeynayaa dadka Soomaaliyeed oo birmageedada oo lagu xasuuqahay maalin walba ayaga iyo xoolahooda diyaaradaha lagu garaacayo ciidamada intay soo gudbaan ay qabsanayaan waxana nolosha ay kula tagayaan waxana ay dilayaan oo xitaa marka la dilahayo si aadnimada ka baxsan loo dilahayo arintaas aad iyo aad baan uga xunnahay waan baareynaynaa waana ka jawaabi doonaa waan u diyaar garoobaynaa hadii aan laydmo dawladda Soomaaliyeed waxaan dhihi lahaa ha soo gurmato dadka ay u dawladeynaysaa ama ay dawladnimada ku heshay ama hadda ay rabto inay dib doorasho ugu hesho waa dadka gobolka Gedo ama Jubbooyinka oo muxuu ahaayey badoodii la dhacay oo ayagina hadda la leenahayo la gumaadahayo dacatiyada ay ku hayso Kenya Soomaaliya ay ku haysa gaar ahaan gobolka Gedo maalinkii ciidamada Kenya ay soo galeen gobolkan Jubbaland ay soo galeen oo maaratay 2012kii ahayd ilaa waqti haadirkan oo 2020ka ah Kenya waxay nagu haysaa dhibaatooyin fara badan oo naf iyo maal baleh bay nagu haysaa geel waxay laysay 500 oo halaad oo geel ay laysay ragna dadna waxay laysay 300 oo qof oo ay u dambeeyeen 3 qof oo hadda afduubteen iyo ninkii ay dileen iyo 3 qof oo kale oo ka horeeyay baa u dambeeyay waxay ku laayeen taraka oo noo jirto 40 km rag iyo geelba waa ku laayeen waxay ku laayeen faafaxduun kaarayaal baa la mariyay rag
baa kaaramyaal la mariyay xoolana xabad baa lagu laayay waxa ku xigtay garilay baa ku xigtay waxa kale ku xigtay cawsuurun baa ku xigtay waxa ku xigtay buusaar baa ku xigtay waxa ku xigtay dhamasa ku xigtay waxa ku xigtay meesha la yiraahdo eelcada ku xigtay eel guduud baa ku xigtay daaiman keya diyaaradaheeda iyo ciidankeeda waxay nagu hayaan duqeyn cajiib ahay nagu hayaan oo naf iyo maalbo lagu laayay waxaan ummadda soomaaliyeed meelay joogaanbo ama dowladaha qaramka midoobay qaramada midoobay u sheegaynaa in maaragtay keya ay dhibaato xun nagu hayso haddii dhibaatadaas aan laga hortegina dhibaato kale ayay horseedaysaa waa gagsannay waa gagsannay waa gagsannay hadda waa gagsan weynay keya waxay samayn lahayd samaysi wayna ku dhex jirtaa in aan aadam male ah oo dagaalada adduunka mamnuuc ka ah qofaan hubaysnayn in layska dilo la qafaasho caruur 12 sano ka yar la dilo waa wax mamnuuc ah caalamka oo dhan laakiin waa doon dhergay wax ka hor yimaadana jirin waxaan baaq u dirayaa dowladda soomaaliya marka hore anagaaba ku filan baan leenahay gudaha keya ee NFB dhulka ay gumaysato ayaanu gelaynaa annagoo nooc walba wadana hubka diyaaradaha dhulka soo dhiga waanu haynaa walow ayna aada u tiro badnayn waxaanu u sheegaynaa dadkaas ayagu neeg diyaar garoobaan dowladda soomaaliya waxaan leenahay muddo dheer bay marahayaa dagaalka laba dowladood ay ku dagaalameen cumar guux raadiyaha iyo telefishinka city muqdisho mahadsanad guux dad ku dhaqan galmudug ayaa laga helay cudurka coronavirus maamulka galmudug ayaa shaaciyay kiisas cusub oo ah cudurka halista ah ee coronavirus iskuduwaha wasaaradda caafimaadka galmudug cabdi maxamuud xirsi ayaa ka warbixiyey dadkii laga helay cudurka xaaladihii ugu dambeeyey isaguna sheegay in tani ay keentay isku socodka gaadiidka oo la isku furay inaan bulshada gobolka mudug inaan maaragtay aan u sheegno cudurka halista coronavirus inuu dalka ama adduunaha dib u soo cusboonaaday taasoo aan filayno waxa sababay inay tahay isku socodka la furay diyaaradihii bulshadii inay maaragtay ay isku gooshaan gobolka gobol cudurka waxaan dareemaynaa in uu soo saa-idahayo gobolka mudug magaalada gaalkacyo sambaladii la qaaday hadda waxaan la helay bishaan 7-kii qof oo positive ah qofkaas maaragtay wuxuu ku nool yahay magaalada gaalkacyo xaaladiisu waa caadi oo maaragtay waa qof oo maaragtay calaamadihii iyo wixii cudurka lagu yaqaanay aysan inta badan ka muuqan waa asymptomatic marka waxaan rabaa inaan maaragtay bulshada la wadaago in cudurkii khatartiisii ay mar labaad aan dareemayno inay soo laabatay cabashada goobaha caafimaadka bulshada inay si badan sidii in ka badan inay maaragtay ay u tagahayaan cudurka COVID-19 ayaa gaaray qaybo fara badan oo ka mid ah gobollada dalka iyadoona weli ay taagan tahay halista uu leeyahay cudurka cabdicaziz haykal raadiyaha iyo telefishinka city magaalada muqdisho halkaas ayaan ku soo afmeynnaa warka haweeneo raadiyaha iyo telefish city waxaan ila socodsiinaya anigoo cabdicaziz haykala dhanka kaamarada waxaa iga qaabaynaya saaxiibkii maxamuud daacad intaan warka kiisa kale ku kulmi doono sidaas iyo nabadgelyo